مناسبة بلاران أيها وجدد ذاهد فريتان كورشدة تايو بلاستيك فوكتري وصو ساري دون تاوال حاها عاقا وحانا حاريك كاتري مدحويني كوحيين كسومالي لان عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلعي وحانا وغورين كهالي مدشا فريتان كورشدة تايو أحمد محمود علي يا عبد الله جامع كواسي وكميد أساسي ياشا يساملي دا ورشدني وحانا كل ارادين وجدوين كلافري ورشدة تايو بلاستيك فوكتري oo noqonaysa shirkadii ugu horeysay ee noocyada laga furay Soomaaliland. Arinta labaad oo sidoo kale khaas ah waa waxaan hubaan waxyaalaha oo shaqada kale ee la wadaagaan waxa kanna laabteen oo aan u doonayno wadamo shaqada wadamada shaqada oo aan daawadeen shuruudii alaabta wadanka ka soo baxday ee loo baahan ee loo doonayo wadamada shaqada ee wadi dhiiq tahay oo aynan aan wali عمر شعيب wasiirkii hore ee ganacsiga Soomaaliland oo kamid ah aasaasayaasha warshada iyo sidoo kale wasiirada gaadiidka ganacsiga agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga maayarka caasimadda Hargeysa ayaa fayanka xisbiga mucaaradka ee wadani oo dhamaantood goobta ka hadlay waxay ka markeen baahida bulshada Soomaaliland ay u qabtay waxyaabahan ay soo saari doonto warshada ku cusub Soomaaliland ee Taya Plastic Factory shaqaabuurka dhalinyarada saad darteed aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa ugu bogaadinaynaa ganacsatada garatay maanta inay loo sameeyeen warshada noocan oo kale ah runtii waxaan ognahay oon qiraynaa waxaanay dal korayaa waxaan malaynayaa waxa ka mas'uul ah wixii control ka soo geeyay inta aan halkan control ka soo geeyso haddana waa caasimadii uun waxa jecelay saaxiibkay Cabdiraxmaan sotelka inuu wadada la sii doono waa salaamti wa salaam ah oo dadka shareholderska ka ah oo kuliyaasha shirkadda Tayo Plastic waxay ku soo kordhiyeen wadanka wax loo baahnaa ganacsada kulli aad u dareemaysa Soomaaliland aad bi plastic oo isticmaal jirtay baahi badan oo loo qabay plastic ee dibadda laga keeno waxa weeye wadanka way ka qabsan doonaan insha Allah way bi no time maanta inuu shidan halkan laga furo oo intaas oo qofnay isugu yimaadaan warshadan oo baahi badan waxa jirtay waqti dalkeena inta loo dhoofiyo xoolaheena nool lagu soo bedeli jiray caagaga maanta waa ilaahay mahadiinay baahidaasi hadho oo halkan aynu ku sameyno insha Allah taala waxaan wajeynayaa inaan gacan weyn ka sii doono sidii ay suuq u heli lahayd haday magaalada tahay iyo haday magaalooyinka kale tahay ba iyadoo aan wajeynayna inay noo soo saari doonaan dasbinadii magaalada la dhigayna ina wasiidana noo soo saartay insha Allah taala halkan waxa ku sawiran maacuun kala duwan ama kulli ha noqoto ama ha noqoto kursi lagu fariisanayo ama weysa ha noqoto baahida noocan ah xilliga bulshada xog ku waa waxa waa urmataa bisha Ramadaan
toban bisha kadib bishii Ramadaan baa soo galaysa marka aabo kasta iyo hooyo kasta maadaama bisu bil cibaado ay tahay wixii lagu iftaarayay ama weelkii leh ama kursiga lagu fariisanayay leh ama weysadii leh ama jeegagii biyaha leh ama wixii oo dhan leh inay u kafayseen ugu dambeyn waxaa soo xiray munaasabadda furitaanka warshadda Taya Plastic Factory madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici waxaanu yiri waxaanu laba erey ma lahayd mid waa taxayn shirkadda hantii oo shirkadda abuurtay taas dhaqaale soo keentay xaruun taxaynay inay ilaahay ku guuleeyo oo taamisay hoosi yaani gaar ahaan qaranka oo qaraabeen inay ku guuleeyo taxayn waxaana warshadani maalgeliyay ganacsato iyo muwaadiniin reer Soomaaliland Cabdiraxmaan Arab Dawud wararka horyaal Hargeysa.